محكمه ciidamada Soomaaliya ayaa dil toogashay waxay ku fulisay saaka oo ah subaxnimo ahad 29ka bisha November macalin dilka casay saaxiibadiis kooxda dilka lagu fuliyay ayaa kala ah maxamed xaj axmed oo magaciisa afgarashadu u yahay dilka casay salim saciid maxamed oo isna magaciisa afgarashadu u ahaa salmaan iyo axmed maxamed haashim oo magaciisa afgarashadu u ahaa carab ayaa saaka lagu fuliyay dil toogashay ah oo horey ay u xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada qalabka 8 ee Soomaaliya xukunka dilka toogashada waxa goobjo ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka 8 iyo sidoo kale xirayaasha ciidamada iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya macalin maxamed xaj ilka case oo in badan warbaahinta dawladda ka soo dhex muuqday iyo waliba garbihiisii oo kala ahaa axmed maxamed haashim iyo salim saciid maxamed ayaa saaka dil toogashada lagu fuliyay magaalada muqdisho waxaana toogashadaasi safaf u galay ciidamo ka tirsan kuwa soomaaliya kadib xukunkaasi waxaa faafayn ka bixiyey jeneraal cabdulaahi guule kamey xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo xukunka macalin ilka case iyo kooxdiisa kadib la hadlay warbaahinta hey bismillah taariikhdu markii 12-kii bisha 12-aad 2019 waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah kow maxamed xaaji axmed ilka case 72 jir ah ina faadumo cumar xasan ku dhashay shabeellada hoose labo saalim saciid maxamed salmaan 72 jir ah ina leylo xasan cumar ku dhashay shabeellada hoose saddex axmed maxamed haashim carab 62 jir ah ina cadday axmed islagu ku dhashay shabeellada hoose kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qarandumis iyo dilal bareer ah eedahaasi oo kale ah kow taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha 8-aad 2016 marxuum cumar maxamed abiikir labo marxuum sareeye guuto bool ismaaciil axmed ismaaciil makayaalow taariikhdu markay 18-kii bisha 10-aad 2016 saddex taariikh 7-kii bisha 4-aad 2017 marxuum eki sareeye guuto maxamuud xaaji cali afar taariikhdu markay ahayd 24-kii bisha 9-aad 2017 marxuum eki sareeye guuto xoogga cabdulaahi maxamed sheekh xasan quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum ekis dable xoogga maxamed bile gacmey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed shan taariikhdu markay 16-kii bisha 1-aad 2018 marxuum cabdulqaadir daahir diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta soomaaliyeed lix taariikhdu markay 20-kii bisha 2-aad 2019 marxuum maxamed cabdiraxmaan maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 12-kii bisha 12-aad 2019 maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bisha 7-aad 2020 maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bisha 11-aad 2020 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa wabillaahi towfiiq